وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka iyo fiqiga uu leeyahay si cibaadadeenu biidhn illaahi tacaalaa ay saxiixu noqoto oo aanay faasid u noqonin. Qodobkaynu qaadanaynaa waxa weeye mubdilaat asiyaam, soomka waxyaabaha jabiya, oo laba qaybood ah. Qayb ka midi waxa weeye markay soomkii kaa jabiso waxaa kugu waajibaya inaad soo qallayso. Qaybta labaadna waxaa kugu waajibaya inaad qallana soo bixiso oo aad qallayso kafaara gudna la kaalaydo. Kaynu ku horeynaynaa waxa weeye wixii soomka kaa jabinayay. Ka u horeeya ee jabinaya soomka waxa weeye cunidda iyo cabidda ukas iyo ogaal uu qofku u cuno oo u cabo. Sidaa waxa sheegay rasuulkeena wanaagsan sallallahu calayhi wasalam xadiid saxiixa, waxa uu man nasiya wa huwa saaim faakala aw shariba falyutimma sawmahu fainnama at'amahu allahu wasaqahu. Qofka intuu isilaawo isagoo sooman cuna ee caba, soomkiisa ha dhammaystiro, ilaahay baa cunno siiya iyo sharaab. Macnaha ilowgaasuu ka faa'iidaystayo haba dhargee, soomkii waxba kama noqonin. Xadiidku sidaasuu ku dhawaaqay. Mafhuumkana waxaa laga qaadanayaa man nasiya buu nabigu yidhi, qofka ilaawa ka u kasa inuu ka jabayo. Sunnaha iyo faralku way siman yihiin, sidaasaanay qabaan culimada Islaamku ay u badan yihiin. Imaamu Malik baa waxa uu leeyahay arrintani waxay ku gooni tahay oo nasku sheegay un faralka ah, laakiin soomka sunnaha uu soo qallaynayaa oo haba ilowbaha u cuno. Markaa ku xisaabtan male qowlkaas. Waxay isweydiin la culimadu laba madhabay ka leeyihin, qofku isaga oo moodaya waagi inaanu dilaacin ama qoraxdii aanay dhicin hadduu cuno cabo ama xaaskiisii u galmoodo. Wuxuu moodayaa inaan waagi baryin ama qoraxdii aanay dhicin. Markaa iyadoo qoraxdii aanay dhicin buu iska cunay, iska cabay wixii soomka jabinay la kaalay ama waagiiba dilaacayba. Culimada Islaamku waxay u badan yihiin afarta madhabna ay ku jiraan in qofkaasi maalintaa uu soo qallaynayo, waayo maal intii la hayn lahaa soomka ayuu kaga dhacay wixii uu sameeyey. Dembi ma leh kol haddii qofkani aan u kasin, laakiin waa soo qallaynaya. Qayb ka mid a culimadoo daahiriyadu ay u badan yihiin, shaaficiyadana Muzani baa la socda, Ibnu Taymiya, waxay leeyihiin maya qofkaas ma soo qallaynayo, dee wuu gafay, ukas kama ahayne, waagoo caddaaday markuu cunay ama qoraxdoon dhicin umuu kasin. Daliilay keenaya uu ka mid yahay kolkaas dee inuu Ilaahay ummadda ka dulqaaday wixii gafa iyo wixii ay ilaawaan ama aanay u kasin. Cumuuman daliiladaasi way waqti bay qaadanayaan, ee kolka aynu soo ururino waxaynu ku daynaynaa sidaa culimada Islaamku ay u badan yihiin, oo ah inuu qofkaasi dembi inkastoonu lahayn soo qallaynayo. Arrinta saddexaada soomkii ka jabinaysaa waxa weeye qofkani inuu u kaso, inuu iska hunqaaciyo. Fartuu gacantuu afka geliyey, markaasuu iska hunqaacinaya. Marka xaaladiisu ay caynkaa noqoto, waa soo qadaynaya. Man dharacahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un wa man istaqa'a camdan falyaqdi. Rasuulullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalam xadiidkaas saxiixa wuxuu leeyahay qofka hunqaacadu ka xoog badatay soo jiidho maya, qallo laguma leh, soomkiisu dhammaystiraya. Laakiin hadduu iska hunqaaciyo waa qalle, waanu gafay oo cibaadadan buu ku gafay. Allahuma ilaa dee xaaladaha qaarkood ayaa laga yaabaa inuu xaq u yeesho inuu iska hunqaaciyo isagoo soo qallaynayo aan ku dambaabayn. Dee haddii suni ku siibata muxuu yeeli, ma suntu xamil, mise soomku jabin? Dabcan sharcigu wuxuu odhanayaa naftaada halaagin, walaa taqtuluu anfusakum in allaha kana bikum rahiima,
naftiisuu badbaadinayaa, sunta wuu iska hunqaacin doonaa, soomkiina wuu soo qallayn. Labada arrimoodba dee waxa la horreysiiyey markaa badbaadada qofka. Waxaynu uga jeednaa un mar walow iska hunqaaciyaba inaanu xaaladaha qaarkood ee dambi ku yeelan karin. Waxa afraad oo shanaad oo cibaadadan aynu wadno ragga iyo dumarkaba ka burinaya xaaladani dumarkay u gaar tahay in dhiiggii caadiga ahaa ee dumarka iman jiray uu ka yimaado, ama iyadoo soomanba ay ruuxii dumarka ahayd dhasho, xaaladana way mashquulsantahay. Sharcigu waa ka dhaafay inay soom sii hayso oo ay ku dhibmudato, marka maba aqbalaysa xaaladaasi cibaado. Qodobka lixaad ee soomka jabinaya waxa weeye tacamudul istimnaa, biyihii taranka qofku iska keeno rag iyo dumarba labaduba way samayn karaane, ay uu qofkii iska keeno weeye biduuni jimaac kalma la-aanteed, hadduu galmo iskaga keeno xagga dambay galaysa. Laakiin tani waxa weeye qofkii oo si uun sameeya oo ogaan isaga keena, hadday ka yimaadaan maaha isagoo hurda ama xanuun ka keena ama si aan kas ahayn uga yimaadaan, taa soomkii waxba ka yeeli mayso. Waxaa laga hadlayaa qofkii oo iska keena isagu. taasina ila soomka jabinaysa waxa u daliila ilaahay subxaanahu watacaala xadiidka qudsiga uu nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu qofku soomani ajriga ku helay waxa uu ahaa yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, qofkani cunadiisii iyo cabidiisii iyo hamadiisiiba wuxuu uga tegay aniga daraaday buu ilaahay, markaasuu ajrigan helay. Marka shahwadan ayaa waxay ku jirtaa iyaduna dee hamadii wey, markaa tii jimaaca iyo tii kale labadaba. Kolkaa kol hadduu sameeyey oo aanu ka tegin, waa isagoon cunnadii ka tegin oo kale, waa ka jabinaysaa. Qoliyaha markaa yidhi kama jabinayso sida Ibnu Xazam oo kale, ku xisaabtan ma laha qowlkoodaas. Qowlka raajixay waa kaa jumhuurta, oo khilaafuu dhacaa mar walba ka muctabarkee ku xisaabtan kale daliilka waafaqsan ama u dhow ayuunbaa la raacaa. qodobka toddobaad ka jabinaya waxa weeye niyatul ifdaar, go'aan hadduu ku qaato qofku inuu iska cuno. wuxuu ku qaatay inuu iska cuno go'aan, xaaladaasina waa ka jabaya. likulli imriin maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay salban wa ijaaban, dhib iyo dheefba, jiritaan iyo la-aantiiba, qof waliba wuxuu niyoodu leeyahay sharan wa khayran, burin iyo sugid labadaba. marka siduu cibaadadan ugu sugayay niyada, hadduu niyadii jabiyo khalaas maalinkaa uu soo qallaynaya. sidaasay culimada islaamku la qabaan ay u badan yihiin. qodobka sideedaad waxa weeye waxyaabaha soomka jabiya qallaha keena waa inuu islaamka ka baxo. nacuudu billaah, ilaahay baa wuxuu ihi lain ashrakta la yaxbatanna camaluk, haddaad gaalnimo samayso camalkaagaa buri. camal kasta oo cibaado ahaa uu qofku ku dhex jiro wuu jabaa markuu gaaloobo. waysadii baa ka jabaysa, xajkii baa ka jabaya, salaadii baa ka jabaysa, soomkii baa ka jabaysa, sadaqadiina way ka jabaysaa, wax waliba uu ka jabaya. qofka diinta caaya ama ilaahay ama rasuulka ama malaa'igta intaa miduna caaya, maalinkaasi waa ka jabay, waana inuu soo qalleeyaa, ilaahayna si degdega ugu tawbad keenaa subxaanahu wa tacaala. qodobka sagaalaad ee jabinaya waa kii gaarka ahaayo, waxa weeye nin xaaskiisii u galmooday bisha Ramadaan, soomkiisaas wuu jabay. mar hadduu ogaan yahay, hadduu ogaan yahay unbaa sharcigu kala xisaabtamaya. kol hadduu uu kas u sameeyey soomkiina wuu ka jabay, inuu soo qalleeyaana waa waajib, inuu maalinka inta kaa dhe afaystaana waa waajib, kafaara gudna wuu bixinayaa. laba bilood oo isku xidhiirsan buu soomayaa, hal maalin buu xijin waaye, labaa loo dhiibay. israac raacsan oo aan kala go' lahayn wuxuu u kala jari karaa keliya xanuunuu xamili waayey oo uu la soomi kari waayey. laakiin hadduu 90 soomuu maalin ogaan u jabiyo, 60 ku yasta'nif, dib u soo bilaabaya. waxa uu daliila xadiidka Abi Hureyra uu warinayo, wuxuu sheegayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam annagoo ag fadhina buu yidhi, nabiga ayaa maalin nin baa u yimid, ninkaasi waxa uu leeyahay asxaabigaay dembiga uu ku dhacay wuu aada uga gubanayaa, ka xun yahay. halagtu yaa rasuul allah, waan halaagsamay. maxaa ku halaagay buu yidhi, xaaskayga waan ku dhacay buu yidhi anigo oo sooman. nebigu calayhi salaatu wasalaam mucallin cajiib u ahaa,
qulubta dadkana uu kasbanayay ma canifin oo manuu canaananin oo muu odhanin waxaa iyo waxaa iyo waad adab darantii caynkanaatiyo canaankumuu daldaline xalkuun buu dhiibaa wuxuu yidhi ma heli karaysaa addoon aada xorayso qoor. Waxaynu macnaha u dhaafnay waynaan haynine, kolkii hore waxaynu u sheegi weyne qoortaasuu nebigu uga bilaabay. Maya buu yidhi waxaan hayaa ma jiro. Ma kari karaysaa buu yidhi laba bilood oo xidhiirsan in aad soomto, ma kari karaya buu yidhi. Oo taasna dee kol hadduu qofku ku jawaabo ma kari karaysa, ma karayo kol hadduu idhaahdo dee isagiiyo Ilaahay baa isu inaad tidhaahdo inaad karaysiyeen kale dhakhtarkaanu kuu dirayna. War bal dhakhtarow soo caday inuu kari kalayeen kale. Camalkani muu ahayn arrintani arrin isaga iyo bani aadam ka dhexaysa, maayn isagiiyo Ilaahay baa ka dhexaysa. Marka hadduu wax qariyo isagaa ku dhib qaba qofku, laakiin wax caddayna weydiin mayne. Fatwadu waxay ku soconaysaa markay shaqsiga qusayso wixii uu isagu ku jawaabo. Hadduu jawaabta ka been sheegay isagaa dembiga qabee muftigu ma qabo. Sidaa daraaddeed baanu tafaasiil dheeraada iyo markhaatiye iyo caddayn iyo xaaskiisii nebigu ma sii weydiinay ninkan. Marxaladii saddexaad buu sii gudba wuxuu yidhi lixdan miskiin ma wax ma siin karaysaa maya buu. Marka waa kii nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe waxay isweydiin leen ninka iyo gabadhuba hadday soomanaayeen, oo markaa soomkii labadoodiiba ay ku jabiyeen galmadan kafaara gudka labadaba miyaa lagu leeyahay mise ninka un baa lagu leeyahay? Culimada Islaamka jumhuurkoodu waxay u badan yihiin labadaba waa lagu leeyahay. Wuxuu isagu ahaaba iyaduna ahay, wuxuu doonayaba iyana doonaysa, soomkiisi iyo soomkeedu waa isku mid. Markaa isagiina kafaara gudkii waa lagu leeyahay, iyadiina waa lagu leeyahay. Sidaasibaa marka ay u badan yihiin. Imaamu Shaafici iyo rag kale ayaa waxa ay leeyihiin war meeshan waxa ka muuqanaya xadiidka in gabadha uun in ninka uun lagu leeyahay, waayo muu waraysan in gabadhii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadu miyay soomanayd? Iyadiina kafaaraha soo bixisa muu odhane? Arrintanna had iyo jeer waxa weerar iyo tubkujoog ku ah sida badan ragga islaan oday soo doonataa waa iska naadir buu yidhi. Laakiin odaygun baa islaanta raadsada. Marka isagii baa kafaara gudka lagu leeyahay. Almuhim markaynu soo ururino labada qof xaggii cibaadaadka iyo dee xukumkii takliifta way ku siman yihiine, labadooda lagu leeyahay. Waxaa kaley culimmadu isweydiiyeen kafaaradani hal tajibu cala tartiibi aw cala taraafi, aan idhaahna cala tartiib am cala takhiir. Saddexdan shay uu nebigu sheegay miyaa la kala dooranayaa mise waxa weeyaan way kala horeeyaan? Oo marka uu addoonka waayo ayuu labada bilood soomayaa, labada biloodna hadduu kari kari waayo unbuu u gudbi karayaa raashinka? Ma sidaasaa? Mise waxa weeye saddexdoo siman buu ku doono qaadan karaa oo raashinku ka soo bilaabi karaa hadduu doono? Culimada Islaamku waxay u badan yihiin sidaa xadiidku yahay, sida kafaaratu dihaar ka muuqatay, sida kafaaratu lqatli ka muuqata, kafaarooyinka waaweyn ee culculus had iyo jeer nidaamkooda wuxuu ku soconayaa xadiidkana ka muuqanaya tartiib. Marka addoonkii waa la waayay soomaaha, waa laba bilood soomkood, markuu kari kari waayo unbuu u guuri karayaa un raashinka lixdanka miskiin inuu wax siiyo, markaasuu gudbi karaya. Laakiin nin soomkii karaya uma sii gudbi karayo inuu bixiyo masaakiinta raashinkooda. Marka halkaana waxay noogu dhammaaday tobaneeyada qodob maxaa soomka buriya. Waxaan filayaa inaynu xafidnay qofka ku dhacana aada wax uga sheegi karayso. Jazaakum allahu khayran wa taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.